qoraxdi ayaa soo baxaysa magaalada dadkana waxa ay kala hayaan raadinta nolol maalmeedka waxaana ugu badan kuwa u kala haya beeraha iyagoona ka faa'iideysanaya raxmadda alle ee roobka iyo biyaha durduraya wabiga shabeelle ee mara bartamaha magaalada jowhar beera tacbatada waxa ay ku hanwan yihiin xilligan in dalagii ugu badnaa ay soo saaraan inkastoo fatahada wabiga shabeelle ay jirto haddaba xilligan dalagyada ugu badan ee ku beeran beeraha jowhar maxay kala yihiin waa kan yaquub buulcali oo ah khabiir dhanka beeraha ah kana mid ah beera falatada jowhar dadka waxay ku badan yihiin sida wax soo saarka bariiska galleyda iyo sisinta haddii ayna kasoo sheekaynay beeraha markan waa sidee xaaladda waxbarasho ee gobolka shabeellaha dhexe iyadoona kobac dhanka waxbarashada laga dareemayo magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle degmada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa sannadihii ugu dambeeyey horumar ka samaynaysay waxbarashada iyadoo ardada subax waliba ay aadaan goobaha waxbarashada qeybahooda kala duwan halkan waa iskuulka sheekh xasan barsane ee jowhar waxa uu ka mid yahay iskuullada soo hanaqaaday burburkii kadib waxaana booqanay xilli iskuulka ay ka socotay bixinta casharada isbeddelka waxbarasho ee gobolka shabeellaha dhexe ayaan ka wareysanay sheekh axmed cabdi maxamuud oo ah kusimaha gudoomiyaha dalada waxbarashada gobolka shabeellaha dhexe ahna maamulaha iskuulka sheekh xasan barsane waxaan weydiinay isbeddelka waxbarasho ee gobolka shabeellaha dhexe in aan mahad ballaaran u celiyo aanu ku hadlayo magaca dalada t v-ga qaranka national t v ee wanaagga iyo howlaha u adeegaya bulshada ee gobolka shabeellaha dhexe su-aashaad i weydiisay oo ah waxbarashada gobolkan waqtigii hore iyo waqtigan diferensiga ama farqiga u dhexeeya muxuu ahaa haddii aan wax yar ka dhaho waxaad la socotaan dalkan wuxuu lahaa dowlad markasiya oo dhexe oo madax ka ahaa maxamed siyaad barre dowladdaasoo 1991 markay burburtay waxbarashadii dalka habax weyn ayaa ku dhacay dalkii waxaa ka samaysmay muxuu ahaa dallada ahli ah dalladaas ayaa ahliga ayaa waxbarashada waday maanta gobolkeennan shabeellaha dhexe in ay ka furan tahay iskuullo kor u dhaafaayo 146 iskuul yacni wax kasiiban akhar in ay maanta ay ka furan yihiin oo dadkii waxbarashada ay fahmeen arrintaas waa guul isbeddelka horumarineed ee jowhar ma aha oo keliya waxbarashada caafimaadka iyo beeraha sidoo kale waxaa jira kobac dhanka ganacsiga ah ganacsiga magaalada waa mid sameynaya iminka horumar aad u ballaaran goobaha ganacsiga ayaa kusoo kordhaya magaalada waxaan la mid nahay muqdisho gaar ahaan xaafadda madiino kale iyo jowhar badeecada laga siiyo ee sheekh suuqa weyn ee madiino ku yaalo iyo tan jowhar waa isku qiimo waxa ay kala dheeryihin ma jiraan farqiga waa isku mid wallaahi ganacsada joogta muqdisho waxay raadiyaan lacag aan caadi ahayn anakana waxa waaye gobol waaye dadkii waa dad iska beeraley ah marka koostiga waa hoos aan ugu dhignay markii dadka ay baalansi gareeyeen dad beeca muqdisho iyo kan jowhar waa sem iscodka dadka xiliyada habeenkii waa mid heerkiisu sareeyo dadku waxa ay yihiin kuwa ganacsada xilli kasta ganacsigoodana ku gaara habeenbarkii ama saqda dhexe halkan waa foosterka ama salaxa xaafadda horseed ee magaalada jowhar sidaad arkaysaanba waxaa ku ciyaaraya dhallinyarada xaafadda kuwaas oo xiliyada habeenka kubadda cagta halkan ku dheela kuwani waa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle waxayna xilligan ay u fadhiyaan in ay ku shaahaan kafatariga horseed kana nastaan howlmaalmeedkoodii ay bulshada ay u hayeen waxayna isugu jiraan xildhibaano iyo wasiiro iyo gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe magaalada jowhar oo ay dadkeedu yihiin beera tacbato xoolo dhaqato iyo weliba ganacsato ayaa hadda magaalada waxaa ka socda isbeddel horumarineed oo ay dadka deegaanku ay sameynayaan